sultaanka bariga sanaag oo la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa markale ka gacan taagtay xiisada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool inuu qayb ka noqdo kulamo isdaba joog ah oo uu la qaatay isaga iyo waxgarad kale Saciid Cabdullaahi Dani oo ay ku kacsan yihiin dabeylo siyaasadeed ayaa waxa uu ku dalbanay in gobolada Sool iyo Sanaag oo ay si weyn maamul goboleedka Puntland ugu muransan tahay ay qayb ka noqdaan soo celintooda iyo sidoo kale xiisada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool inay si toos ah ugu biiraan deegaamadaasi taasi waa ay furin kale ka furayaan gobolka Sanaag barigiisa si ay ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland u kala jabaan kulamadaasi iyo wixii ka soo baxay iyo halkii uu istaagay suldaanku ayaynuna warbixinteenan ku soo koobayna madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xiisado siyaasadeed dhexda baalanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa bariga fog ee gobolka Sanaag halkaas oo ujeedka uu u yimi warbaahinta xuquuqal baaris iyo dabagal ay ku sameysay uu silka ku hayay laba qodob kan koobaad ayaa ahaa sidii doorashada uu iminka ku faala jiro Saciid Cabdullaahi Dani ay uga qabsoomi lahayd bariga fog ee gobolka Sanaag deegaamada xuduudda la leh maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xiisada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo uu u maareelayay waqtigan xaadirka ana ay kaga gacan sareeyeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay qayb uga noqon lahaayeen deegaamada bariga fog ee gobolka Sanaag kuwaas oo hore uga gacan taagtay khalkhal nabadgelyo inay halkaas ka sameeyaan Sultan Saciid Sultan Cabdiraxmaan oo deegaamadaasi horjooge u ah ayaana kulamo kala duwan hore ula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaasi oo ay ku gaareen heshiisyo wax ku ool ah oo qaarkoodna ay fulisay xukuumaddu inta kalena iminka gacanta lagu hayo sidii ay u fuli lahayd ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee inaanay qayb ka noqon karin nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool sidoo kalena xasilooni darrada siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah ka aloosan maamul goboleedka Puntland isagana aanay waxba ku darsanayn hase yeeshee deegaamadaasi ay caado u leeyihiin cid kasta oo siyaasadda Soomaalida ku jirta inay si qurux badan u soo dhaweeyaan ayna ka soo dhex muuqdaan magaalooyinka bariga fog ee gobolka Sanaag taasi oo deegaamadaasi caado u ah Suldaanka ayaa waxa uu sheegay sida ila wareediyo xuquuqal inoo xaqiijiyeen tani macnaheedu inaanay ahayn inay deegaan jecel yihiin iyo ahaanshaha deegaankaasi uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyaa sida oo kalena qaar ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yimaada hase yeeshee deegaankan ayaa ka mid ah san nabadgelyada iyo xasiloonida inay ilaashadaan bariga gobolka Sanaagna uu noqdo deegaan lagu soo hirto kaasi oo ku caana nabadgelyada soo dhaweynta iyo horumarka waqtigan xaadirka ah ka jira Sultan Saciid ayaa kulamo garoowe ka dhacayay oo hore aan ka qayb gelin kuwaasi oo uu sheegay danta deegaankiisu inaanay ku jirin Saciid Cabdullaahi Dani oo deegaankaasi maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaanaa kama uu gaarin dantii uu halkaasi u yimid sida ay wareediyadu noo xaqiijiyeen xiisada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaana uu u raadinayaa xal uu kaga saaro ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo aanay waqtigan xaadirka suurtagal ahayn wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.